بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku suganahay deegaanka abdaal oo jeelka madheere ku yaalo wufdi uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo xildhibaanada golaha waxaan booqasho ugu nimid 12 qof oo ku xiran jeelka madheere oo ku jiro suldaan cadde gude xaaladda maxabiista waxaan ku soo aragnay barkood inay xanuunsanayaan oo runtii xaaladoodu ay xaalad dhakhtara ay tahay waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dadka xiran dareenka wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ee ka muuqday ay muujinayaan inay dalkoodu joogaan xanuun aanu xabsigu ku ahayn xurriyadooda laga qaadanayo inay heli doonaan dardaaran dal jacayl ah iyo waano guud odayaasha xisbiga u jeediyeen kadib waxaanu kaga nimid war wanaagsan waxaana ilaahay ka rajaynaynaa inay xurriyadooda sida sharci darrada ah ee aan sharciga dalka waafaqsanayn looga qaaday inay u helaan inay dhowaan la soo baxaan waanu ku rajo qabnaa cayladoodii iyo faamiliyadoodiina saasaan u sheegannaa iyaguna runtii si qalbi samaana oo farxad ka muuqatay musharaxa madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga iyo xildhibaanada iyo fulinta xisbiga iyo xogeyaha guud ee xisbiga ay u soo dhaweeyeen aad iyo aad bayna runtii ugu mahadnaqeen annaguna waanu ku faraxsanayn inaanu soo aragno aad iyo aad baad u mahadsantiin.